وان وي كدي بالاس سو نوود انا ولا ترى لوير كان مخو اورن دونا بيير اي كول ماي فيرست ويتنس اوف ذا داي دكتور هبل ساوحا لو ييري او سو فريستي وا اس لا سيم نينكي يري هبين كاس اسبيتال كان كشقيني اختار جيركا كو تخصصان هاي وان نينكا تستيفاي غري هيز ميديكال اوبينيوم كيسا مديدا غبل ديشاي اني مديداس تاهي dadka rasiidka lagu gatay iyo midida gabadha dishay wuxuu u sameeyay link ah qofkii mididaas u tay ba gabadha aan galin okay linki baa ni sofers so sofers ay sare dr heaven good to see you again I have to say wonderful choice by Einstein you doctors in this country you know one of the respected at lohshmi feels but good to so thank you for your time and Okay. See you, doctor. I am going to tell the story of your life. Story ban kasha kena yami. It's about you from a childhood up to malinka ad warqadan soo saxiixday oo aad tan mididan waa mididaas. Na story gan kasha kena yiri waxa laga yaaba wax badan oo ku jira inaad jecleyn inay bubblegu maqraan. Lakin by law, I'm entitled in an kiss ka si an ubil di grayo, si an character ka gu ukuishin grayo, si lo ogadu who you are, wa in an runta ka shega, an runta alone who you are. Anytime an ben ka shegu, ama kwa gudu, irdi gaga, iye sharaftada, tell me to stop, I will stop, I will note, wana isu grayin karta. And guess what? waxaa haysta the best witnesses in the world meel gaf qof looga galo maxkamad juurigi intaas oo low ah baa dhex fadhida iyagaad markaati u qabsan karta waan u challenge garan karta I have no intention inaan kugu xadgudbo but I have every intention my crime kiga inaan defend garayo sababtaas weeye sababta aan kugu soo aan noloshaada uga sheekeynay okay سي هبل واحد كل لطي مجال هذا تركو واحد كل لشيء هلويل واحد هيدن الرجال كسر جيدا هو يضد يأبهد إليهن جريت ربضا واحد هيدن مليون نيرز مجال هذا تركو واحد واحد كلهن انتاسو كونستراكشن بيزنسة العق بضم بيسمين هذا هو يويلك ولا لك أي واحد كل لطي رجال كينو أول رجال العق في عن هايست they put you into medical school schoolada ugu khatarsan baad ka soo baxday jaamacadda waxa lagu galiyay caafimaadka ee magaalada Tambare baad ka gashay saaran Tambare saaran hospital maaha Tambare ulu obisto jaamacadda Tambare baa waxad ka baratay medicine serious sir 1989 Am I right? So, yeah. 1989 by graduate, so yes. So unfortunately, at the same time, in this year, at graduate, Gracie, period ki lugu jiray o graduation ka, lehlisi. O yada ay abaha yugo braud ah. Bay shil gare kul intern, yugo draf garene ya from Tambere to Turku. Is that right? So yes. So my condolence. Ana kohuma hai. Malinka, we got at graduate grade, say, by the way, serious. Waxa yar kadib, waxa aad xasheen, adiga iyo walaalka, waxa laale, wixii malaayiin, finish mark ahaa, oo hooyada iyo aabaha ay tabceen, serious. Sir, markaa lacagtaas gacanta ku dhigtay, waxaad aaday dunida, serious. See, if I'm not mistaken, waxaad ku noolayd Bangkok, yes, New York, yes, intaas oo meel Caribbean, yes. See, waxaad baratay gambling, yes. But I am recovering now. I'm not talking about now. Waxaad baratay drug use, yes. Heavy drug use, yes. Yes, but I recover now. I don't use drugs. See, yeah, I know you are clean. And I congratulate you. You've done a good job coming from. So for nearly 10 years, you spent your life
drinking, partying, lap dancing, strippers, drugs, gambling. So, yes. So you blow, what blow, Grace, or Bobby, sell acti, oil, abaha, carrot in Tesoma, serious. So you came back to Tambere and I think you broke, I'm chilling with you, serious. So you went back, Shahada, the inner Borka Kachafato, Ahana Shakal, but the Katalbati, Spitalka, Tambere, serious. So what's your job now? So I am a medical qualified. So no. I'm not talking about your qualification. There is no doubt about it. What is your role now? Are you fully doctor? So you know, I am on probation. I am working on it. I have after 6 months. I'm asking a question. In your batch, I'm a fully doctor, but I. Mise waxaad ku jirtaa probation time oo lagu caawinayo aad assist gareynaysid aad la shaqaysid dhakhtar kale ku lamaan tahay siri do you know finish law marka arrintan oo kale a medical expert la leeyahay qof dhan noloshiis ku xiran tahay finish law waxa uu ka qabo ma taqaana. I've spoken to the lawyer. I just give moon miel sta si teta moon si te miel teta. Or I think opinion kaga kuma ana weydiin bali. Sharciga waxa uu ka qabo ma taqaana. Ana ku sheegayo yar dad aqoon. Sharciga wuxuu ka qaba in this kind of giving evidence, expert opinion. When life is in question, hello, three doctors, at least we are two doctors in a skurraan, different yoga culture, in a evidence review, grayan, kadib ay skurraan, kadib ay joint statement, ay bihiyan, markas ayam hakabala lahore wankara. And I am actually disappointed. And I'm actually disappointed in a lawyer can lasso shirtago or kadiyar or ugorei nin and kuishin grenkaro the mentality is instability is whether he's fit enough to even work in hospital. So no, don't you can't let that. Lawyer ki class over there. So you don't even go there. Horta adigu haba hadlin biir. You have the audacity. Sidebaad ku keentay waxaad u gaftay wax walba oo wadankan iyo qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo sharciisa ku taagan yahay. Finland baad gaf ku samaysay lawyer ki kala hadlaya. Because waxaad istiri nin yar oo madow ah oo qaxooti weeye cid warqada ka eegaysa malaha cid ka fiirinaysa malaha karha ku camiro dhaqtar yar iska jiibjaaba soo qaatay warqad ba ka soo qaatay and you wanna bring you are you playing with our intelligence would you do the same hadu wil yar cadaan ahaan laha shame on lawyer kibu digada ka dhigay kibu into such a listen we all have experience in life. I am not condemning you. I am sure you are a fine man or lesson badan ka bartay and I don't want to ruin. You have been through hell already. Marraba ina dhaawac kale ku sii garso. Lakin believe me, to save my client, I will destroy you if that's what it takes. Hadday igu qaadanays ina aniga dhulka kula galo oo aan clientkayga sameeyo. Shaqadaydan qabsanayaa. But I believe everybody's Chinese in Uqalmu. So I'm going to give you for some. Withdraw your statement now. Ka'ud so mahkamata. Kulle. Usheg. Rali iga ahala. Waqal damay. Allahay ka'alle. Mididas. Inay mididatay. Maha gichin karo. Ek awoodas. Yikabasa tigas. Melhi. Mistake ban sabayye. Wahan utsala ya. Deh. In statement tiga liga ali. And the pressure will be driving.
saas inta faraha yar sidii nin qaad cunay isagoo baqbaqayo griiri mina toyvoneta saali listen to me markaad testify garanaysay xay baad ahayd look me in the eye and say it. See, I want to say, don't tell me, tell the jury. I'll see Jason. So jury into just to lay a hand jalai in a request gray in and withdraw some statement. Yes. All of the prosecution team key. I'm going to use you. I have no use for this witness, Ballet. Arab iska fariisa marka qatar yar oo xayaysiisa haddii aad garanayso qof qaad ka cuna faamilkaaga qaraabadaada ehelkaaga yahay ray xamarku waxay dhahaan ninkii waalan walaalkiisa uma yar qaba fadlan ka caawi kala hadal kala tali gabdhaha singalka waxaan leeyahay You are beautiful Somali girl, but I had a Kalantan Kulkulia Okuhaga, Ok Tilmama, or a Brad Kunokoto, or Elmahaga, role model on Ankara. For that reason, I yell in her Ogalan in a good set in the garden. Sasin the ladder had another immigrant in the garden. Condition of a day. Omakalanjata. ama khaadka dhacdeer isku meelays rag badan baa saas ku dayay soo hayeel iska dhafar sano low battery inuu ku gursado kuwa uu qabana waxaan leeyahay haddii uu odagaagu qabo u sawir tanaasul jafjafo rogrogo babalo ducee qur-aan saar atali qaylada ka daa ilaahay baa hanuunka haya annaga waa cuni jirnay xashilul meeda iyada jajabato halka isoo gaarsiisa marka u dulqaata raggiina leh gabadhii reerkeedu uu ka dumiyo caleen yar oo bac ku jirto wiilkii aad ragoo dhan ka dooratay xabla xabla bad joogtideed meesha xukumaysa